waxaa arrintaa ka mid tahay qudradda Ilaahay. Waxa igu soo dhacday markaan arkay arrintan, وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Allahu Akbar. Arintan walaalayaal waxay ka mid tahay qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay agtiisa waxa ahaaday furayaasha waxa maqan, waxaana og un Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu og yahay waxa barriga iyo badda ku sugan, wixii caleena ee dhacdaa sidaas oo kale ah wuu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Xabad masaga ah ama galley oo mugdiga dhulka ku sugan iyo wixii qoyan ama angegan waxay ku sugan yihiin kitaab cad ayay ku sugan yihiin.